السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دكتور وهذا 10 كان شنو طمنات Microsoft SQL Server كاسو أنا كسو قاعدين SQL joins كارهان inner join حتى لبدين table إيه لقى حيسينا inner join كأيا وح يسوع لنا يا inner join كو لبدين table وحي أيسك match كرينا يعني إسك جمد كيهين تسارهم كtable ككوبات يtable كلامه كله وح إسك جمديهين أقرأ يسوع قاعدين سواء أن data دي كلا تابين هين لبدين table وحي كدحي إس match كرينا يا أيوب سوق قاعدين مركا inner join كو حتى بان تسارك سوق قاعدين مركا إنه هذا halkan nimaadno waxaanu soo display gareynaa marka hore bal oo aynu isleegina daatada inoogu jirta labadan table kaas waxa uu ka kooban yahay department ID iyo department name intan oo department ID intan oo department name bay inoogu jira halka table-ka kale ee la yiraahdo TPL employee ay inoogu jiraan 27 kan row isla marhaantaana qaarkood ay halkan nal yihiin oo aynan haba yaraatee waxba soo siin isla marhaantaana ay u talagalayeen cashariyeen kaga bogno hadaba bal inner join labadan table ka dhaxaysiino inagoo table kan employee ka soo qaadanayna column kan employee name ka table ka kale department kan ka soo qaadanayna department name ka sababtoo department ID ku labada table buu inoogu jira oo waa kan halka iska match gareynayaan waa inuu jira column ka iska match gareynaya wanaag lahayn markii kadibna department ID du halkan ay ku jiraan oo column kan kale department ID abaya maxay tahay match gareynayaan kadibna shaqaale kasta oo table kan employee ku jira waxa uu hadu toole u soo baxay department uu ka shaqeynay maadaama oo aynu labada table inner join ka dhaxaysiino oo aynu isku xidhnay labada column oo kale tan doonayna isku xidhno employee name ka iyo department name ka hadaba balayno isku xidhnay labada table query ahaan waxaanu qoraynaa select tpl employee dot baynu leenahay employee name oo kana hakad baynu leenahay tpl department baynu leenahay isagana waxaad ka soo qaadataa department name oo kana from baynu leenahay tpl employee kadib waxaynu qoraynaa inner join table ka kale inner join kale leeyahay waa table kan kale ee department oo isagana waxaan qoraynaa TPL department hadaba halka ay xiriirka ka yeelanayaan ayaa iyaduna taala waxay ka yeelanayaan bay leenahay on TPL employee dot department ID equals bay leenahay uu la mid noqdo TPL department dot department ID labadan table waxaad iskaga xidhaa table kan employee la yiraahdo column-ka ku jira ee la yiraahdo department ID table kan kale ee department-gana waxaad kaga xidhaa department ID oo waa kii aynu lahayn column ka dhexeeya way jiraan labadooduna waa integer oo waxa ku jira number waana is match gareynayaan kadibna aynu highlight gareyno oo aynu exclude gareyno marka hadaba xagan haddii aan kor u soo qaado waxaad arkaysaa halkan table-kii employee in laga soo qaato employee name kana department name laga soo qaatay kadibna sidaas ayaa labadii table imika xiriir u leeyahay shaqaalihii loo arki karaa department-da ay ka shaqeynayeen kaasina waa inner join hadaba waxaynu sii raacin karnaa casharkeena hore seen ku soo qaadanay order by department name oo ascend ah kadibna sidaas aynu ku exclude gareynaa oo aynkaas ayuu noogu soo baxaya kii u horeeyay alphabet order oo imika accounting iyo eed iyo kala ugu sareysa oo sidaas ay dhamaantood soo baxaya halkana waxa xusuusan in uu table-keenu ka koobnaa 27 row isla markaana laga soo qaatay oo kaliya 24 saddexda kale waa saddexdii nalka ahaa sababtoo ah wax department ID ah oo ay wateen ayaan jirin sida loo geeyina waa taas oo imika haddii aan ku noqono oo aynu mar kale soo display gareyno oo soo qaato table kan employee oo aan hadba table kan employee dhan soo saar kadibna aan kor u soo qaado data inoogu jirta xagga ugu hooseysa waxaan ku arkaynaa in aanay saddexdan column totally wadaninba waxa la yiraahdo department ID oo aanay department ka wadsanayn sida awadeed ayaa loo soo qaadan waayay oo ay wax table-ka kale ku jira oo match gareyn waayeen waxa jira hadaba adigu halkii aad ka qori lahayd query-gan dheer oo dhan ku diyaarinaya isla marhaantaana ku dhisan Microsoft SQL Server-ka waxaad tagaysaa markaas si aad query-ga u dhisato query halkan menu-ga kadib waxaad ka dooranaysaa design query in editor kadib waxaa kusoo baxaya form-kan yare ah rtable arban leenahay table-ka TPL department kan kalena calaamadina kadibna arban leenahay close ayaynu leenahay marka hadaba kolomada aynu doonayno inuu ka soo qaadano labada table ayaynu calaamadina kan waxaanu leenahay bilmeelan ka soo qaad table-kan employee-ga waxaad ka soo qaataa oo kaliya employee name-ka department-gana waxaad ka soo qaataa department name-ka imika halkan ayaa uu inoogu sheegaya marka script-gii aynu qornay oo dhan oo isaga ayaa ku diyaarinaya halkanna kugu sameynaya inner join-kii kadib haddii aad u baahan tahay bilmeelan oo kale aan salary ku soo daro halkan ayuu ka soo raacinaya tpl employee.salary kadibna okay baan leeyahay oo isaga ayaa inoo sameynaya haddii aan farta yareeyo oo kale 100 ka dhigo hadaba sidii aynu soo qornay oo kale oo kanisna waa isagoo diyaar ah ayaad halkan ka helaysaa marka oo select employee sidoo kale employee name-kii halkan department name-kii ayuu soo qaaday employee salary-gii soo qaatay kadibna waxa uu yiri from waxaad ka soo qaataa table-ka loo yaqaan department
inner join kana ka dhaxaysa table loo yaqaan maxay toolay employee oo isaga labadii column isaga mid ka ahayn department ID iyo department ID kadib hadaba scriptigan aan saa ku ruran kareyno waad aragtaa in uu inoo soo saarayo isaguna resultiga kale oo uu inoo soo qadayo employee name-kii department name iyo salary-ga ku soo darsanay bilmata limika hadii aan salary-ga soo kala ka jaro oo inta salary-ga ma saxab kadibna aan tan isku gareeyo same weeyaan inta aan soo qornay oo kale taana waad samayn kartaa oo macnaheedu isaan ku reeditarka wada isticmaali kartaa si yaro fudud ay markaba kugu sameeyaan halkaas ayuu noogu joogay casharkeennii inner join-ka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.